muddo waxa xidhnaa bridge-ka labaad ee magaalada Burco, waxaana hakad ku jiray isu socodkii caadiga ahaa ee dadka iyo gaadiidka isaga gooshaya xaafadda Balaasa iyo suuqa Burco. Arintan ayaa waxa ka dhashay caqabado badan oo saameyn ku yeeshay bulshada iyo dadka danyarta ah ee u safraya goobaha kala duwan ee bridge-kan xiriiriyo. Dadkii tigaha saarnaa, basaska saarnaa, ardaydii wuxuu way ku dhiban yihiin. Maalin walba dad baa ku jajaba. Waxa weeye de mushkilad baan naga haysta. Marka dixdaan u marnaa waanu ka cadibanay hadaan tiglayaasha nahay anagu. Marka waxaan u sheegayaa madaxweynaha inuu noo soo daayo halkan. Gaadhigo naga jabay dooxan. Habeenka aan mar karo dhibaatooyin tuug iyo maxaa la yiraahdaa ciyaal yar oo istaagaan. Qofkii oo maxaa la yiraahdaa rakaabka ayuu aan la mari karay inuu isaga laftirkiisa dhibaato soo gaadhiso. Halkani waa wado dhexmarta dooxa weyn ee magaalada Burco, taasi oo beddeshay kaalintii bridge-ka. Haddaba maxay gaadiidleyda iyo dadka shacabka kala kulmaan wadadan? Qaasay baabuurtu maraysaa, iminka gaadhiga dheynaha ayaa halkaa taagani. Halkaan oo soo socda dub ugu soo baxay gaadhi, bajaaj buu dub ugu soo baxo. Ilaahay baa dadkii bixiyay, laakiin dadku dhaawac uu lahaa. Maalin walbana khasaare intaa leeg baa ka taagan. Dee in dadka loo furo intuu dumayaabay ahayd, haddii aan waxba laga qabanayn dowladdu aanay ka qabanaynay bridge-ka dadka ka xanibta ma ahayn. Waxaanu kala tow sheegaynaa madaxweyne, mudana madaxweyne deendhaha ka qarsan bridge-kii Burco waad aragtaa dixda gaadiidkii iyo dadweynihii iyo shacabkii reer Togdheer oo dhan u ku xadhiban. Meeshan walaal waxaanu kala kulannaa caqabado aad u fara badan. Waxaa ka mid ah gaadhigoo naga jabay dooxan, habeenka aan mari karo dhibaatooyin tuug iyo maxaa la yiraahdaa ciyaal yar oo istaagaan. Maanta waxaan ku sugannahay waddadii aan imika ka tallaabaynay ee ahayd dixda, taasoo beddeshay bridge-kii maadaama uu xidhan yahay bridge-kii maxayda gobolka Togdheer. Gobolka intiisa badnayna xaggan ay jirto, ka dhalinyar ahaan waxaan u dareynaa baaq dowladda iyo maxay ahayday dowladda gobolka Togdheer. Dowladda hoose ma kafeyn karto inay dhisto. Dhibaato badan baa ka haysata bulshada. Maalin walba waxaa ka dhaca, habeen kasta waxaa ka dhaca halkaa baadasho, dil baa ka dhaca, waa la baadhaa dadka. Dadku ma wada wataan gawaadhi, waxay raacaan bajaajka. Bajaajka waa lagu baadhaa, waa laga qaadaa ragga bajaajka wada. Shufti baa halkaa u gasha. Dhibaatadana waxaa u geysanaya maamulkii sare. Bulshada waa u dhugan nogosha dowladda, way doorataa, way u codaysaa, way u odoleeyaan. Iyagu maxay ahayday may diran, Ilaahay baa u diray, Ilaahay baa u soo qaray. Dowladdii maxay ahayday aysaa loogu shaqeynayaa inay ka dhagaadegto baahiyaadkii gobolka Togdheer markii hore xanibnaayeen, oo gobolka Togdheer baahidiisii maxay ahayd xaqiisii hore ayaa dhisatay iskuulo tahay, haday tahay maxay ahayd garoono, haday tahay maxay ahayd airport-keedii. Maadaama maanta in bridge-keedu xidhnaado annagu dhalinyar ahaan yeeli mayno. Aad iyo aad baan ugu cajibanahay deera, gaari weyn baa tib burburiyey. Marka waxa weeyaan dee waddadii waa naga xidhan tahay, dhowr bilood bay naga xidhan tahay. Daadku hadduu soo dhaco waa khatar. Marka khatar baan ku wada suganay dhammaantay. Waxaanu doonaynaa dan wadadana la ka sameeyo. Aan idiin sheegayaa madaxweynihii aanu dooranay ee Muuse Biixi waxalaalaya wuxuu noo qabtay birishadii unbaana laga xidha. Dee madaxweynuhu ayaantii hore wuu nagu yidhi fartiinaa dhexda ka qaniinaysaan, hadday sidii tahayna dee fartayadii dhexdii ka qaniinay madaxweyne dadka ka yar dabci oo wad biriishkii naloo furo samee, annaguna baabuur baanu jirnoo naloo haystaa. Waxaan kaloo halkan ka hadlayaa in ninkan la yaado Barkad Asli Maydi oo gobollada Bari, dowladda gobollada Bari ee iminka waa Asli Maydi, waa ninka Barkad la yaaho. Barkad waxaanu leenahay biriishka naga soo gaadho dowladdii noo saman weyday Barkadow kaalayo Burcayo gobollada Bari. Waxa weeye dixdii Burco oo bridge-kii ayaa xidhan aanu maraynay. Marka dhibaataa dee taagan baabuurtii waa aragtaan, way isku duqeeyeen. Marka dee waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay bridge-kii dib u furto oo dowladdu ay dee shacabkeedan wanaagsan maxay ahaytoy dee u dhagaha nugul casuurta dee inay iyaduna noo dhaga nuglaato oo ay bridge-kii dowladdu dhisto. Dowladda hoose dee way ka tan weyn tahay bridge-ku, way in dowladdii dhexe wax ka qabataa. Magaalada dayac badan baa ka muuqda, dee gobolkuna goboladu ka mid yahay. Dee markaa waxaanu ka codsanaynaa dowladda dhexe dee inay gobolkan hoos u soo eegaan oo casuur baa nalaga qaadaa. Casuur la'aan ku marimayno wadada. Wadadiina waa aragtaan, dix baanu dhex maraynaa. Bal adigu imika dixdaas hadday soo rogmooto anigoo dhexdeedida maraya soo iqaadi mayso. Wax weeyaan bridge-kii in dib loo furo. Wixii dowladda hoose ka awood weyna dee weyn wasaaradda arrimaha guduhu wax ka qabataa. Weliba fariintaydan waxay ku socotaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha ay ka socotaa. Waa inuu hoos u eego gobolkan, waa gobolkii uu ka yimi ee soo doortay, inuu isindhatiro iyo inuu ignoor gareeyo midna xaquma leh. Marka xukuumaddii aanu codaynay ee dowladda kulmiyey aan codkayagii siinay, yaanu islayn waxbay ka qabanaysaa, way ka gaabsatay.
waxaan leenahay dee waa shacabkii aad u baahnayd uu idiin baahan yahay maanta ee wax u qabta xukuumaday taa ayaa halkaasan ku dhaafaya gobollada bari ninbaa u dowlado wax ka qabto oo leeho mulkiila asli maydhaddaa naga qabsataa waxa weeye gaadiidka oo aan ku cadibanahay gaadhi weyn adigoo rakaabsado dib kugu soo cararaya halis baan ugu jiraa ummadda reer somaliland ama reer buuxo dhibaato weyn baa ka haysata biriiskii labaad ee magaalada ugu weynaa xidhan aan dooranay kabacdii uu ogaaday kursigii inuu helay wuxuu hadalkii u horreysay uu nagu yidhi wuxuu ahaa rag badan dhexda farta waa ka qaniinayaan waxaan u qaadanay inaan kuwii u cudeeyey inay yihiin waan muuqatay inay kuwii u cudeeyey yihiin kuwa dhexda farta ka qaniinayaan waxaan inoo raacaa biriishkii gobolku waa kaa waa biriishkii waa biristuu waa biriishkii labaad waa burbura sagxadda oo dhanba sagxadda oo dhanba masaxantay ugaantay anigu maanta adan reer burco waxaan leenahay saddex biriish saddexdii biriish waxba inaga qabaan mid waa mid lama maro waa la kansalayba kanna waa xidhan yahay kii weynaana dacal baa dusan kuwa beereed ka daran madaxweynaha waxaan leenahay dalkii wuu burburay maalin walba buug iyo liisan iyo baabuurta cashuurtooda mid walba inuga baaqato waddo walba askari baa taagan waxaan leenahay casuuri nagu baqatay madaxweyne xagabay salaadu ka xilmi lahda gobolkana dee gobol maaha wa iska magaraysa waa magac undi waa brannown ase brannown buu taagan umalaynaya waxa weeye gobolku maamul male hadduu maamul leeyahay waxa weeye biriishkeena aan waxba qabin ayaa la sii deyn lahaa ee muddada saddexda bilood xidhan waxaan leeyahay midana madaxweyne shacabkii ku doortay waa kuwaas ugu cadiban yihin oo gaadiidka wata waxaan leeyahay midana madaxweyne sidana sal ku daranna maaha shacabkaagii baa unahaa halanoo furaba biriishka si deg dega xidhitaanka biriishka ayaa yimi kadib markii daadad xoogganaa oo waxyeelo gaadhsiiyey biriishyada burco ay soo mareen togga burco waxaana jirtay in xukuumadda somalilan ay qiimeyn ku samaysay waxyeeladaasi iyadoo maanta laga joogo middo bilo ah ma jirto wax farsamo ah oo laga qabtay arrintaasi maxamed mataan gabalaax sahanti